kebetulan ibu kepala labor kebetulan berdomain saya kira itu bidang yang sama. لاف كلواس على واحد سأتودين ودد مشودة أفر وغرحة بالنصف كونش تسودو انت من حمينة قرقر عبلي وقوانا أرضي وقوانا هويوك وقوانا هدي دغن كي على الشهر قريو لاف كواس على الشهر قريو صياع صياع سودو انتو لواي سعطا مغالد أفكي ذكرنا عيسا عرقذا مغالد هذا على الشهر قريو نحنيه قدر نوسو قاري ربا أبلاها قرحة بغن هدي دقن قبا نحنيه سودة وير ربا وصيرك قل مدوك تبرتا بياها Yeah.
shaar kale si asxaabta kale oo kula wadaagto una daawato si qurux badan ayaa loo diyaar garoobay dadka calaamada ay waxa ka muuqda waa ujeedaan quruxda soo geli doonaa insha allah khudbadiisana waa dhegaysan doontaa sii shaar kare asxaabta kale la wadaag
Ya, ahora no es solo un paquete, ahora es que...
waa degmada afar waaqo meeshaan oo aad arkaysaan galabta quruxdeeda sida loogu diyaargaroobay soo dhawinta madaxweynaha dadku waxay sugayaan oo diyaarsan yihiin soo dhawaynta madaxweynaha. aad iyo aad fadlan askaraa lahaada, madaxweynuhu waa soo socdaa wadada kusoo jiraa. Dadku waa arkaysaan siday u diyaarisan yihiin, siday u dulqaadanahayaan, siday diyaar kugu yihiin soo dhaweynta madaxweynaha. Adiguna diyaar oo una soo dhaweys madaxweynaha, siina sheer kare lifeka, sii sheer kare si asxaabtaada kale kuula wadaagaan. Waa mahadsantihiin dhammaan, sii sheer kare. waa faraxsannahay, soo dhaweyn ayaana u taagannahay, aad baa u faraxsannahay, soo dhaweyn baa u taagannahay. afar waaqo waaye halkaan arkaysan, waa afar waaqo oo si qurux badan lagu soo dhaweynayo mudana qoorqoor. Dadku way taagan yihiin, way dulqaadanayaan, madaxweynuhu waa soo gaari doonaa. Fadlan ma sii sheer kare si asxaabta kale kuula wadaagto.
soodhaweynta waa loo dhanyahay waa loo dhanyahay soodhaweynta soodhaweynta waa loo dhanyahay dhamaan waa loo dhanyahay soodhaweynta afur waxay ka shidan tahay barbar lagu soodhaweynayaa waa magaalo aal xadaar waa hagaajinayaa oo maasanta burhaan si qurxoon waa madaxweynuhu marka soo galana si fiican baa usii hagaajinaya insha allahu waa maasantiin sii shaargareeya si deegaanka quruxdiisa iyo bilicdiisa u muuqato quruxda iyo deegaanada iyo afur waaqo sida ogtihiin waa deegaan qadiimi ah waa deegaan gaalkacyo qiyaas ahaan u jira 270 kilomitr sida lagu sheego anagu macabirina waxaan filayaa in lasii sheer gareeyo waa afur waaqo lasii sheer gareeyo afur waaqo lasii sheer gareeyo fadlan
aad iyo aad halkaa kala soco. ضرورة قروح لبضان يدي يو قواسا بلعضة يو اسمياشا يو ضدفة سيد قروح لبضان سي شارك ريف اللان سي أصحابتك المطاولان ونو عركان قروح لبضيقانك يو ضلقة يو سودوين تملحبين هانا وقف قاطع
abuure waa intaan u imaadeen aad hagaajisanay oo jiray meelaha qaarkood ayaa saameeyey bal ka waran in dalxiis loo soo aado deegaanada soo dhaweynta madaxweynaha iyo qabanqaab
maxaa ku duraysaa tiimka idaa dhaqanka? ka waran marka aragtida hore ogeysatay aragtida maanta ka tirtay dabcan dadaanan sawir ka heysa afar baa baga jiro guudka sii waxaan umalaynaya caawa waxaa lagu sawri doonaa caanihii geela iyo hilib salon iyo adiguna marka ku wareysa miya maxaad marka dadka deegaankan u dhashay ka maqan ugu baaqi lahayd? waxaan filaya waa markii ugu horeysa aad timid aada ma sata markii labaad aan imaado degmada afar waa markii ugu horeysa maaha dabcan maalintan imaanayo maantana laba aa dhexeyso maanta waa ka qurux badan tahay waliba safarkan safarka wuxuu lahaa aragti gooni iyo maasad gooni ah ka ani ahaan dabcan markaan tokadana imaanayo keligan aan sax dhaqaamay waxaan bilci deegaankaas ubadi lakin markaan anagoo tiim hogaaminayo madaxweynihiisa weyntiisa qaba wasiiro xildhibaano iyo dhallinyaro wax baratay oo deegaanka u dhashay dabcan dhammaan waxaad moodaa inaan lagu soo wada laabtay deegaankuna waxaad moodaa inkastoo weli heerkii la rabo gaarsiisan laakiin degmadu hadda waxay u diyaar tahay inay noqoto degmooyinka ugu horeeya gobolka mudug meel istaraatiijiyan oo ku taala dhul badanoo wuxuu ahaa dalxiiska ku wanaagsan dabcan macdinta waa laga helayaa waxyaalo badanaa laga helaya xoolihii anigu waxaan umalaynaya weli maanta ka hor neef aryaa laguma soo keligii laguma soo agdhigay lakiin maanta waa la soo agdhigay aad iyo qaaba wacna garabay waxa dhowreeda xamar baa ka imaaday marka dad badan waxaan leeyahay soo dhawaada aad aad aa umaadsan tahay mudane waad aragtaa sida quruxda badan dadka ku dhaqan deegaanka afar waaqo ay usoo dhoweynayaan madaxweynahooda iyo hamiga ay u qabaan iyo dowlad jecel ka muuqdo marka maxaad is leedahay ugu baaqaysaa dhallinyarada ka maqan deegaanka galmudug guud ahaan galmudug guud ahaan khaasatan deegaanka afar waaqo dad badan baa fikir kale ka haysa waxaan aad u bogaadinayaa xildhibaanada cusub iyo wasiirada cusub ee dhallinyarada ah deegaanka usoo kacay dhaahgaraan galmudug si gooniyaan isugu xil saaray in tagaan dhammaan deegaanada galmudug ku abtirsato waxaan umalaynaya hadda tiimku jog waa xurmud ah wasiirka warfaafinta galmudug wasiir kulagle waxaa kale udir wasiir dowlaha waxbarashada wasiir kuxigeenka gaadiidka xildhibaano badan salaadiin iyo cuqaad dabcan su-aasha idada usoo laabto waa muuqataa isma lahaynin deegaanka afar waqo waxa waaye wuxuu ku yaalaa bari mudug gobolka mudug barigeeda dhowr sano sanadkii hore markaa imaanaya maanta laba kun dhexe maanta waxaan arkaa dhallinyarada waxbaratay kusoo laabta deegaanka oo muujinaysa inay deegaanka dowlad jecelka waxaan aaminsanahay sanadka xiga safar labaad inaan ku imaano waa rajeynayna ama sanadka sii xiga waxaan aaminsanahay inuu noqon doono deegaanada ugu horeeya galmudug waddadu waa wuxuu ahaa waddo fiicanoo nadiif ugu haystaan inkastoo meelaha qaarkood bacaan ka jiraan haddana waxaan u bogaadin dhallinyarada inay u istaagaan inay horumariyaan waxbarashada caafimaadka iyo arrimaha bulshada tusaale oo kale ah
sala deegaanka waxa ka jira internet hadda waxa ku jira laami korontadiis waa agaag biis waa agaag marka aad oo deegaanka hormaray waxa hormaray waxa qayb ka ah dhalinyarada aad u maasantahay marka laga soo tago dadka deegaanka iyo dhalinyarada deegaanka degmada afar waaqo maxaad ugu baaqaysaa maamulka ama dowladda xukuumadda galmudug ugu horeeya madaxweynaha axmed abdikaari qorqor oo u baahan yahay deegaankan oo inay tahay ka haqabtiraan baahiyaha deegaanka hal iyo laba dabcan iyo dhammaan cid kasta oo deegaankan oo kusee waxaan u baaqayaa in loo istaago horumarinta su-aalo kale waxyaalaha deegaanka in lagu duray aan ugu dhiirigelin waxbarashada caafimaadka oo ah labada ugu aasaasisan boqol iyo siddeen kilomitr u jirta magaalada gaalkacyo ma jirto isbitaal weyn oo degmada ku yaala waxaan rabaa marka madaxweynaha ugu baaqayaa inuu ku hirgeliyo isbitaal weyn saldhigu noqoto meeshaan su-aalo kale deegaanaha ku xeeran oo aad u fara badan ilaa sodomeeye gaarayaan tuulooyin dad baa ku dhaqan dhammaantoodna waxbaxu aadaan gaalkacyo markii deegaanada kasii filabish laba boqol lixdan shan kilomitr u jirtaa gaalkacyo qaarkood centerka meeshaana waa marka waxaan jeclaan lahaa in laga hirgeliyo isbitaal weyn waan laba waxa in laga hirgeliyo iskuul baa ku yaala lakiin lasii ballaariyo oo la gaarsiiyo ilaa dugsi sare dhallinyarada deegaankana waxa u baaqan lahaa inay keenaan jaamacad oo eriyan dadka ku xeereen meesha wax ku bartaan marka madaxweynaha iyo tiimkiisa waa rajaynaya inay kala doodaan kala niqaashaan waxa qorshada deegaanka aad aa umahadsantahay dhanka dhismahaya deegaanka degmada waxaa ka muuqdo dhismayaasha qaar inay dayactir u baahan yihiin maadaama oo carraadu waalad ay kasoo jireen laakiin hadda laga gudbay marka maxaa leedahay dhismayaasha laftirkooda waxay u baahan yihiin in la dayactiro dhismaha deegaanka afar baaqo taariikhdiisii u raacay waa deegaan qadiim dhismayaasha ka muuqda sida ay tilmaamayaan tusaale kale tuulooyin aan soo marnay iyo degmooyin aan soo marnay waa ka yara duwan yahay waxaa ku yaal dhismooyin aad u qadiim ah burbur waa jira laakiin hadda waxaa mudan in loo soo jeedo dadka turba joogta ah siyaasiyiinta iyo dhalinta oo ani aan qayb ka ahay waa inaan u istagnaa horumarinta deegaankan iyo deegaanada ku xeeran dhismayaasha maanta ku yaalo waxaan u malaynayaa waagii aan soo hana qaaday magaalada muqdisho qaabka ku burbursanay qaarka u burbursayeen kitaab waxay iga muuqataa ugu yaraan soddon sano ka hor iyo in abarta kasoo waxay dhisnaayeen marka waxay u baahan yahin deegaanka in lasoo noolayo siyaasiyiin ah oo saameyn leh ama saraakiil ah meesha ku dhasheena kamid waa qaarkood ana aan aqaanaba aada u mahadsan tahay marka laga soo tago dowladda waxaa jira dad badan oo qurba jooga oo guurka ka kala tegay ama ka kala soo jeedo gudahaan galmudug gaar ahaan degmada afar waaqo dadkaas qurba joogta ah maxaad hoya ugu baaqaysaa inay deegaanka soo laabtaan kow horumarka deegaanka hadda ka shaqeeyaan oo ah su-aalo kale deegaanka hadda salaaley waxay u baahan tahay ballaarin iyo in lasii la gaarsiiyo heerkii dowladda in lasii gaarsiiyo intaan waa intay dhisaan dadka isla ah marka in lagu daadajiyo qaab dowladda lagu daadajiyo deegaankana laga dhigo deegaan furan xagaa dadku waxay ku waxantaha inuu deegaan xiran yahay laakiin deegaanka deegaan furan laga dhigo dadka o dhan waxaa u baaqaya inay kusoo dhisaan aad umaadsan su-aashii ugu dambaysa hadaan ku weydiiyo saaka ayaad ka soo tagtay magaalada gaalkacyo waxaad nala socotay dhallinyarada soo dhoweynaysa madaxweynaha galmudug axmed qorqor marka ilaa saaka gaalkacyo ilaa afar waaqo maxay ahaayeen waxyaalihi aad ku soo aragtay wallahi deegaanka ta deegan waa meelaha qaarkood xoogaa laa dira dabeel meesha jirta awood xoogaa dabeel saamaysan laakiin deegaanka deegan bar waaqo waayo inta kusoo arkaysa dabeel xaa inay layman galaan oo diyaar ahaadaan oo madaxweynaha ay soo dhoweeyaan insha allahu halkaasaan kala soconaynaa madaxweynihii baa hadda soo dhow diyaargarowga waa loo ku jiraa marka waad aragtaa tiimkii dhaqanka hidaha waad aragtaa wasiiradii iyo gudoomiyeynkii waad aragtaa quruxda ka muuqato iyo mirada ka muuqato waa deegaan runtii qadiimi ah waa deegaan horumar badan walaal seed u aragtaa deegaanka afar waaqo maanta maalinka ugu horreysay mise marar kale badan baad imaatay
joognaa inaan ku soo dhaweyno madaxweynaha runtii shacabka barwaaqo shacabka bitaale badarqaani dhammaan meelihii aan soo marnay maanta socodba madaxweynaha iyo dadkii soo dhaweynayay dalxiiska marka dhammaanba dhallinyarada soomaaliyeed galmudug waxaan ugu baaqayaa mataqaanay deegaanka dalxiisku imaadaan jawigu isbedelayaa madaxweynihiibaa soo gelaya dareenka shucuur aad iyo aad ayaa ka baxay marka annagana madaxweynihiiba ayaa isku diyaarinaynaa marka halkaasaad nagala soconaysaan inay soo dhaweeyaan madaxweynaha soo dhaweynta madaxweynaha ayay uga imaadeen magaalada gaalkacyo marka tiimkan waxay ka kala yimaadeen gudaha galmudug bay ka kala yimaadeen marka wadarkan ilaa xilligan waxaa u taagannay madaxweynaha soo dhaweyntiisa aniga waa markii ugu horreysay aan imaado deegaankan barwaaqo laakiin fikirkii aan ka haystay iyo waxaan maanta ugu imaaday runtii aad iyo aad u kala duwan yihiin deegaankan horumar baaxada ayaa ka muuqdo horumar badanna uu u baahan yahay marka hadday barwaaqo un kuu ahayd sida aniga oo kale waxaan ku leeyahay sida aniga oo kale ugu soo dalxiis si aad u ogaato barwaaqada aad hadda niyadaada ku jirto iyo barwaaqada annagu maanta aan tagnay ee hadda aad indhahaada ku aragto adigoo ma baahnid baan u malaynayaa dalxiis waayo anigaaba ku dalxiisiyey anigaa ku tusayo wax walbana indhahaaga ayaad ku aragtaa kani waa mid ka mid a saxafiyiinta magaalada gaalkacyo saxansaxo saxansaxo ku soo dhawow maxaad leedahay asxaabta deegaanka barwaaqo kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a saxafiyiinta magaalada gaalkacyo saxansaxo way buraaburayaan ragu qaar way gabyayaan waad arataan dhallinyaradan aadka u qurux badan waxay xiran yihiin fanaanado uu ku xarqan yahay sawirka madaxweynaha galmudug waxaa cad oo maanta idhihiin aad ku aragtaan oo aan maqnaati ka nahay inay yihiin dad u diyaarsan dowladnimada dad jecel dowladnimada dad soo dhaweeya dowladnimada kani waa nursaraad weeye waa mid ka mid a dhallinyarada ka imaatay magaalada gaalkacyo degaan ahaan laakiin degaan ahaan ka soo jeedo degmada barwaaqo nursaraad ku soo dhawow saaad oo aragtaa waad aragtaa shucuurta iyo dareenka ka muuqdo deegaanka dadka barwaaqo iyo sida u jecel yihiin dowladnimada marka saaad oo aragtaa dowladdii maanta inuu madaxweynihiida soo booqdo
labaad maxaad ka leedahay ama aad ugu baaqaysaa dowladda galmudug oo aad leedahay degmada u baahan tahay in lagaa qabtiro? maxaa leedahay dhalinyarada soomaaliyeed gaar ahaan kuwa galmudug aana weli iman deegaankan oo ugu baaqaysaa inay kusoo dalxiisaan deegaankan? Runtii waxaan u baaqayakusoo dhawaadaan soo dhawaadoabuhank waxay ka mitaa gabdhaha oo ubaxa aw kii kale aw afar baa laga reeyay ubaxa. Thank you.
Thank you.
Thank you.
الدين وبلشنا أفر وقصة وقرحة بدن عليك حريم وعليك قل مذوق ما شاء الله بلحظة دوي موتين تتشعر كذا قبله قل مذوق ويه قبله أفر وقصة ويه ما شاء الله مني أسودو سوكر الرمضان وحركي سوى وشي مرتضي دانيارتي أفر وقصة رمضان ديه انتدت كذي دمائي أصفر مني أحمد كاري غربار عياد لسوك عرب وأحمد كاري غرغور ما أنتي سبحان الله ما بسوي دم يعني دم هذا بتاعنا هذا نحلو تاني أفر واقع ديان كوين أفر واقع جيس كقل مدوك برش صويا صويا على شير كريو بما حليني هني وأمر كقل مدوك بعلن هاي وأمر كأفر واقع علن هاي مر كعريش وأخوة ساس دم شو وأخوة سعريشي على صوت وادو على صوت وادو ما عندك على صوت وادو ما شاء الله على صوت وادو هدي دق بقوة ساقع سوت تاني ينزل أرجع من هنا لسويا ما ممكن ما لو ده شو جا على صوت وادو أرجع ما حسبنا وسيره واحد ما نه واحد شو بروح البرد بدي برد كل كعكة من أي وسيلة فرقلة ما شاء الله وخاصة لسود واد هذا سود ودمي أفر وغايمي عندما thank you.
علامات كره لو تايو ابو علامات كره تايو كره لو تايو كره تايو علامات كره لو تايو علامات كره تايو كره لو تايو وارددي افر واقو ما شاء الله دكسو دخاي دكسو هوسه ardaydu u taagan soo dhaweynta madaxweyne Axmed Kaariye Qorqor daayir taagan la soo xulay arday afar waaqo madaxweynaha hada soo istaayay oo soo dhawayay Axmed Kaariye Qorqor madaxweynaha Galmudug masuuliyiin kale la socota baarlamaan wasiiro waxaana wasiiradii baarlamaankii soo dhaweynta u taagan shaqadu way socotaa kaariye qorqor madaxweynaha galmudug state soomaaliya waa soo degay haddana u socdaa shacabkiisa aan afar waaqo inuu ayaga dhan salaamo Axmed Kaariye Qorqor soo socdaa So
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا تلمذا أفر وأقوى جميك أهل إلا تغيانا للحد إلى ساكت سبيل صلاة دينتا قلبها
magaalada qayb kasta oo gobolka ka ayaan xaaladihiina iyo sida hawsha kaaraysanadaada la jeedaynaa waa si joognaa soo dhawaada maalkantii mar labaad iyo mar maxaa soo dhawaada maamulka iyo dhammaan dadkii hore barwaaqo si gaara ugu mahadcelinaa waxaad meeleydihiin mudnaan gaara waxaa idiin soo galays dhantii safar shan boqol oo kilomitir ku dhagaa baan usoo marnay oo laga soo bilaabo caasimada galheed dhulkaas intaa leeg insha allahu sarfis la-aan harnayo intaas dabya harnayo gabeer haddii la yidhaahdo waxbaa laga qaadayaa waa barwaaqo barwaaqadii kusoo dhagaada waa maasantiin galab wanaagsan mar labaad mada daxaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu madaxweyne waa mahadsan tahay dadka sideeda u taayo madaxda inta waxaa siiyaa la dhaqaaqa salaamu calaykum Thank you.